cidna uma laha xaq in ay dastuurka miisaaqa ay buriso oo xasaanadda uu siiyey dastuurku in askari ama wasiir ama madaxweyne ama ciduu doonaba ha ahaadee uu isagu ku tagrifaro uu ku ciyaaro. Waxa aan leeyahay waryaynaan ku ciyaarina arta shacabka Soomaaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarid iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin dastuuri ah oo miisaaq jirta aynu isku waafaqnay oo ay ku jirta cahdiga aynu wada galay la oofiyo in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi in uu mudaharaado, in uu cabiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabe yeelin. Sidaa la ajrigeed xor baa loo yahay in la mudaharaado, waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo. Xaq bay dadku u leeyihiin in ay noqdaan dad xora oo ku toosa waxa wanaagsan. Waa in loo qadimaa wasiirka arrimaha gudaha warqadda dalbashada mudaharaadka. Waa in uu yeelaa oo uu amraa ciidanka booliiska in ay ilaaliyaan dadka mudaharaadayaan. Dadka mudaharaadayaana waa inay si silmiya u sameeyaan mudaharaadkooda iyaga oo ka baqanaya Ilaahay oo u tulaya dadkooda oo mumtalakaadka ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya. Taasaynu wax ku noqonaynaa. Wixii aan intaa ahayni waa qalad. Waxaa kale oon doonayaa halka inaan koosta ka xariiqo, cidna uma laha xaq in ay dastuurka miisaaqa ay buriso oo xasaanadda uu siiyey dastuurku in askari ama wasiir ama madaxweyne ama ciduu doonaba ha ahaadee uu isagu ku tagrifaro uu ku ciyaaro. Waxa aan leeyahay waryaynaan ku ciyaarina arta, waryaynaan burburini dalkeenna. War caqligu ha shaqeeyo.